qadar iyo luxembourg oo wadamada adduunka ugu qanisan baa la yiraahdaa waxaan ku weydiinayaa qofku marka uu shaqeeyo anagu jarmalka mindis lombard niraana inta ugu yar ee qofku ku shaqeeyaa waa imisa qofka marka uu kaan ku jiro ee sharciga la siiyo waxaan soomaalidu ay tiraahdo cayda imisu cayda qaataa qofkaas wadan yurub jira oo european union ka kamida oo macli swisska hadii la yiraahdo luxembourg ka kam shaar badan ma jiro minimum wage badan ma jiro way imsa marka imsa loo laba u qaybsamaan dadka luxembourg sharciyada la siiyo haye qaar iyagoo shaqo ku jira sharciyada la siiyo haye qaarna iyagoo kaam ku jira la siiyo koto ka marka imsa lacag ahaan ay siin kartaa bad u maleeynaa mashruuc sanadkii konton kun kaban badanays ama 6000 oo badan inay dawladda ku kabto assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halka aan ku suganahay waxa weyn waa dalka la yiraahdo Luxembourg waxna la fadhiyaa gudiga masajidkan oo maartay si fiican loo soo dhaweeyay marka bal waxaan weydiin doonaa gudiga masajidka bal guud ahaan horta masajidka iyo maartay habka uu ku abuurmay iyo fikirka cida ka dambeysay iyo qaabka uu masajidkan ay u wadan soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maasantahay walaal booqashadiina aad nagu timaadaan halkan annaga tumaadaan jamaaca horta masaajidkan hadda waxaan u maleynayaa hal sano iyo wax ku jira masha Allah ujeedi badan baan gelinno marka hore waan soo helnay markii dambana in la ogolaado oo masaajidka dhignaa dhibaatana uu qaadatay sababtoo meeshu ku yaalo waa meel ilaahay halkeed u yahay guntigaan u xidhanay oo anigii iyo saddex nin idina lama naatashan horta markii aan masaajidka gacanta nida soo gelinay soo kareysanay waan dadka ku soo bandhignay waana dir ilaahay baan u qabanaynaa anaga ajir baan u garanaysaa iyo ciyaalkana maalin wiil aan ugu dhalay ama gabadhan dhalay intay timaada waxaan loogu dhigo haddana way socotaa alxamdulillaah masaajidka hadda soomaaliba uu kareysan yahay soomaaliba iska leh iska bixinaa kirada waa taas oo hadda aan soo boqoteyno maanta wacdigii iyo inaan ka tabliiqo muhaadaradii wadankan Luxembourgina waa wadan iska yar inkastoo Soomaalida aynaan aad ugu badnayn oo anaga aan ku badnayn wadanka waa soo noqon doonaa masaajidkii laakiin masaajidka dadka Soomaalida ay hadda ku xidhan aad uma badna sababtoo ah idinku waa naga badan tihiin marka waa ilaa adigu waxa 35 qoys meelaha way degan yihiin magaalada dadka singalka ana insa lagu qiyaasa dadka singalka haddaan fiiriyo madama oo kuwa maalta laga keenay ay joogaan adus dadka singalka ee magaalada jooga 20 ilaa iyo 22 u dhaxeeya marka guud ahaan adigu dhowr iyo 10 qof fad isku noqonaysan adigu ilaa 6 wad gaarisay ilaa 6 ma ka badnaan karaan okay way 6 kaasi kirada masaajidka ma daboolaan marka wallahi horta dad badana aan la weydiinina way jiraan markii aan weydiino intina si sahdii gaadho intaan baan bixinaa marka waa masaajidka kiradiisa bilal buu iska bixinaa waxaa noogu daran hadda wax weeye inaanu administration-ka maamulka aanu adkaysano si magaraansahay saddex sano waa inaan kirada iska bixinno saddex sano ka bacdi imaamka iyo macalimka iyo masaajidka ruux nooga shaqeeyaba intaaba dowladda naga bixin doonto insha Allah laakiin saddex sano anaga u dhabar adeegayna dadkuna si fiican bay hadda kirada u bixiyaan dadku waa dad iska shaqaala ah waxaan u baahanahay inaan juhdi badan gelino ruuxi markuu soo shaqeeyo oo dadkii u tago lacagta ka soo ururiyo sad awl bin kara wadaadku noo wacdinay insha Allah waan la helay aniga jooga faarax baa jooga xasan baa jooga waa yahay waxa igu maqala magaaladan waxa ka jirta group qolo la yiraahdo shuurada shuurada soo lacag bixisa lacagtaasi sanadkii waa imisa wallahi niyo haw anigu sida sharci waxbaan ka garanayaa shuuradaas masaajidada wadanka ku yaalo dhan bay mas'uul ka yihiin waan gartay dawladda marka sida officialka shuuradaas ay lacagta u soo shubtaa waa imisa sanadkii marka siisa xalaa masaajid waxay ku xirantahay hadba masaajidku sida ee shacab u leeyahay sida dad loogu tikado minimumka shuurada markay ku aqbalayso ay ku ogolaanaysa inay lacag ku siiso waa in konton qof oo Soomaali ah masaajidkan u furan oo saxiixooda iyo ID card-kooda
كتو كامر كايم سال عجهانا يسين كرتابد وما لا نسميه سنة كي كنتم كن كابون بدناس عمل لحدهم كن هو بدنا إني دولة كو كابتو لحدهم كنوا هذا إني كابون بده إمامك مشاركيسة جوري كريديسة يلقتان يروح كلام ماشي ده كشقي كلينينج والله وروح وكله تام مشاركوا دون واي واي مركب واحد رجيني سان إن قلادة شورا ده سال عقد تيدين سو قلاتو ثلاث سنة كنا نكشرنو هذا هو وحين قن كرتا وحول حيسا طبعاً كن لا كنتم كن طبعاً كن لا كنتم أنتي مقارنة سامي كاس إقوى قلادان مقارنة وش نيجان ما إنه أحد كم حسابته ما إنه بعيجة إن تسيدنا سقوا جالس تسيدنا ده إنه سقوا حنا هذا كرادة نضو الله بحنا مع المعلومة كم إذا أنا إمام كل عقدي سكرين الله بحنا كرادة وين سمر كم ساجد كرادة وحن وحن كسر كري جوري إن كنتراجي سنة صوت سي حي مركي جوري سي كوني شم بغلا يورو ما شاء الله كوني شم بغلا يورو كسر كري جوري إن والله وده بقى نهسة ده بقى كوري كم وعي ما شاء الله جمع أولن كقرب الله بشر وكل تكذا الحمد لله ما أنت فرعي مسجد كودو وهل كان شان 20 كيلومتر بوجرة متكو قدو حقاً كلا النور تعدي لوسو هنا صد لبعتني اللي كيلومترين كستو ودن كويري هايبة مركا إمامنا وان هسنا معلم كلي لادو في عن ومع سنة الدين كنا آدو يقان انك استومان تأينا لكم من ومغنا فسحبو ومغنا رير كسو جرابان ومالينا يا لكي سيوان اللي حرسين دونا إن شاء الله هدي يعني كغاني ماتنا انتا كل يوان اسكو ورايسان دونا يوضو انتا كفافاسان أريمها وحن كويدين دونا مغالة تن لوكسمبروك هرطا لوكسمبروك تلاشيغا ما قوب الله ميسيو حل مغالة بلدتك تاو عده ما يولال لوكسمبورغ وحل الى ذا Grand Duc de Luxembourg على ذا ودنك Grand Duc de Luxembourg اوكي وودنك مجعيسة سيدا انك الصومالي على نولده بلو الى ذا Grand Duc de Luxembourg تدك لوكسمبورغ ويسكي الى ذا لكن اوفيشال وحل الى ذا Grand Duc بغرطوية de Luxembourg امسا قبل باي مكاكا قوانتي وحيكا قوانتا هاي كابلان تيكيرش ايش لوكسمبورغ بزبيلش واتضمهم في لا يعني إيتلبروغ قبل ديكيرش مقال لكل جنب قبلها أوكي تضبا إني تحيوان في لا يعني تضبا قبل ها تضبا الصون ها سؤال شو حنقول دي ضب فربضم بقابة أو إن حتى ماشان وقت يجور رسالة نقول يمد لبعض يكون يأفر طبعا كبير هيد يجور رسالة ما تو مركب قبل هذا وان كلا برتاد حس نقول سوى كوي دجناء أصحاب كلا برمني في أدي عادي أو مركب لجارك كشقيني ترك فربضم بعد دجناء عبد الفتاح marka aan gobolkan bartay dad ka markaan wada hadalno waxay raadaan Luxembourg waa hal magaalo oo kaliya war hal magaalo oo kaliya ma waa magaalooyin fara badan ee Luxembourg marka taasan ku weydiyo taa way ka jahay doonaan kulli magaalada anu waan kala qaanaa boqolkiiba magaalada horta sandarka caasimada boqolkiiba 35 mise boqolkiiba adigu 40 wadooyinka magaalada mar waan kala qaanaa fiican ma sha Allah in badan ba gurihooda in badan ba joogtay tresheekana waxa xiin jiray waad ogeyd ba shatsan instead bilood marka Luxembourg wadan kala dhaha caasimadana Luxembourg waa la laakiin waxay leedahay 7 gobol san filayo magaalooyin magaalada ugu weyn Luxembourg waa leedahay to kuxigtan waxa leedahay Esch Sogalzet okay Esch ha Esch Sogalzet to kuxigtan waxa ay noqonaysaa Dikirsh okay ama Etelbrook waan soo koobi doonaa hadda laba su'aalood oo kaliya ku weydiin doona labada su'aalood waxay oranayaan wadankani waa wadamada adduunka ugu qanisan kow iyo laba iyadoo gadar ba ka noqoraya gadar iyo Luxembourg waa wadamada adduunka ugu qanisan ba la yiraahdaa waxaan ku weydiinaya qofku marka uu shaqeeyo anagu Jarmalka Mindisloom baan niraana inta ugu yar ee qofku ku shaqeeya waa imisa wallahi waa minimum wage ingiriiska luqada ingiriiska aan filaya Soomaali waxa noqonaysa waxa uu yara ruux qaato aan professional ahayn oo ruux inuu certificate diploma sida Soomaalida uu shaqeeyo ha waa imisa waxa ugu yar 2000 iyo 442 hadaan khaldanayn okay 2442 waa ruuxa shaqeeya 406 saacadood 406 saacadood 406 saacadood sidoo kale haduu shaqeeyo 200 saacadood ka war 200 saacadood uu shaqeeyo waxa uu soo dhacaya 2400 2500 oo net ah oo net ah oo cashuurti iyo wixii oo dhan laga jiraa ha wadan Europe jira ha oo European Union ka kamida oo macli Swiss ka hadii la yiraahdo Luxembourg ka كم شهر بدن ميتش مينيمم ويج بدن ميتش وايه جي بي دي حق اللي يدار كونسوميشن كروح مالتي و هو استعماله
سؤالنا وحن كوي دي تدفر بدن أو شرع جوين هايستا أي واحد سو حقل تاجي إن أي مرتي ودن كسود جانو أي كشقة يستان تانا وكل ويك قن عبدونا هل سؤاله كلا يوكا هدي قف كمرك وكان كتر إيش شرع جل السيو وحن سومالدو أي ترى ذا عيدا إمسو عيدو قطع قف كاس مرك شرع جل السيو روح أرتب مرك شرع يسال السيو ما أنت أنتو ماشى ما الله أقلاه ذا وركتنا الشرعية اللي هو أقلاه ذا لده ما أنت هرت الله أقلاه ذا بهرت وقبل أبان سعيد واقعته إنسان مكال إنسان الله بيقول كيف سمعت كلوك سامبر الشرعية ذا لسيه قار إيوه شق كشرا الشرعية لسيه قارنا إيوه كام كشرا لسيه كام كشرا شق هينين ما أنت لسيه بس بركو أنتو أصبح أي كارت سيشوكا إلا يمالنتي لو أغلالي حال مر بيسكسيا وان قرتي هذا بلا عمل الله بلاد بيكو قالتا يبيش صوص عتصدح بلاد حال مر بيسيا كو مر مر عن ترجمي وحي سيان وحي جرتو مركي لا اسكتشرو عيدا حتى وحال اسكتشرا سكوريت سوشال عافيمات وحيالا بدن رتيرك وحبيك هاي قوينيا كوني أفر بقول يأفرتني سجال ما له حصل روح لسيا. مركا وعيد قف كاسي مركا للي هي هبل كاسي مش شقيه. يعني وعيد بوقتا. وحوي وكون يأفر بقول. كوني أفر بقول. إيه هاد بعمل هاي. هذا ما له حصل لسيا. أوكي. صرت ما حصل صرت أنا وشقينا يو وبرا شرعية. وده كان إنت شو يصير تنبرا برا شقها. أوكي. وقدام باين وقدام باين. Somalida ku dhaqan daafaha caalamka ee sharciyada waaweyn haysta ee u baahan inay Luxembourg ay ka shaqeeystaan had kula talin lahayd marka hadii ruux oo iimaanayo haduu iimaanayo rabo inuu ka shaqeeysto Sweden oo kale Norway oo kale meelo badan uu ka iimaanayo had kula talin lahayd oo was very simple taswe fudud ay ruuxii doonayo inuu Luxembourg yimaado oo shaqeeysto oo European passport haysta waxay ku xiran tahay hadba certificate ama diploma ama degree ama master ka oo haysto maalin walba journal ka lagu soo qoraa shaqooyin oo u baahan yihiin Luxembourg haduu bila Beirut yahay ama bila aqoon yahay oo sida Soomaalida caadiga u doonayo isin isku xogsiyo kaliya inuu wadanka ka shaqeeysto waxay ku xiran tahay inuu intuu yimaado shaqo raasido address ma u sameysto kaliya marka mushaharkiisuna waa sidaad sheegtay 2400 buu qaadanaya haduu 200 saacadood shaqo 2400 minimum kale walla hansa allah kun adi ila boqol waay okay law kun boqol afartan ila law kun ila boqol waay marka ruux boqol iyo afarta saacadood boqol iyo lixan saacadood shaqeeyo boqol iyo lixan saacadood waxa ugu yar todobaadka afarta saacadood marka nin waa dadka xafiisada ka shaqeeya isniin ilaa jumca shaqeeya kuwa saaxiibta marka qaar kood uga bartaan sababta todobaadka marbay afarta todobaad laba maalmood ku darsantaa bisha marka ninka iimaan kara doonaya inuu halka yimaado European citizen islam marka uu yimaado address uu helaya entry wax la ilaada jira entry kaas uu tagaya todobaad shaqo helaya todobaad ka dambe shaqo helaya saacad badan uu shaqeyn kara construction kuuli ruux ka shaqeeyo wadooyinka yaa waa very similar address inuu helaa bas ku xiranta okay inuu luqadda garanayo wadanka lagu hadlayo ama waa francis ama waa german okay iyo ingiriisi ingiriisi waa lagu hadlaa ruux ingiriisi qaanaysa shaqooyinka intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waa maartay wareysiga yar ee aan ka qaadinay walaalkay xurri oo maartay khabiir aad iyo aad maartay halkan in badan la deganaaya imkana jahiliyadda halkan ku jira oo ragga masaajidkan gacanta ku haya ah ee arimaha aan weydiinaynaa wax kale uma weydiinaynaa waxaan u weydiinaynaa in ay Soomaali fara badan oo ku xamiya wadankan wad ku daashay sidad uga aag bedelata oo sharciyada weyn haysta in ay ku dhiraadaan in u jiro wadan ay fursad ka heli karaan oo intay u guuraan ay ka shaqeysan karaan oo sharciiga European kuna u saar dhigayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayyadu assalamu alaykum alaykum assalam